ورمت كأسو كسوى بحي شركة وضع دور شوينكا يو دميستر كهشيسكي سمر ريب صدح مغدشو سبتمبر تدبيت طبعا لباكن يالباطن ورمت يد شرعي مادين مدحدة دولة فدرال كأ يو دولتها حبنها كأ او شرق دومين يو مدحوينها جمهورية دا فدرال كأه مدانية محمد عبد الله فرماشو أين كسو قيب جلين كسيمها رئيس الوزراء مدنى مهدي محمد قوليد مدحوينها بوتلان مدنى سعيد عبد الله دني مدحوينها شوبلان مدنى أحمد محمد إسلام مدحوينها كونفورج البيض مدنى عبد العزيز حسن محمد مدحوينها جلمودج مدنى أحمد عبد كاريه مدحوينها هيرشابيل mudane maxamed cabdi waare iyo guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed filish shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada muqdisho intii u dhexaysay saddexiyo tobankii iyo toddobiyo tobankii bishan aan ku jirno ee sebtembar auaashirka waxa uu daba socday kulammo is-dabajoog ahaa oo ka soo bilowmay samareeb kow oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo puntland jubbaland galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo ka dhacay samareeb labo oo uu ka dhashay aan idhaahdee shirkii samarreeb labo oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalk ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka banaadir oo la xiriiray sidii dalka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta ooy uga dhici lahayd waxaa xusid mudan in shirka muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii samareeb saddex shir-madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed amni iyo bulsho ee ku hareeraysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqshan heshiiskii dhuusamareeb haddaba iyadoo taas laga amba qaadayo waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay samareeb saddex falanqayn dheer kadib iyaga oo dhawraya midnimada dalka iyo wadajidhkiisa tix gelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda waxay isla qaateen qodobadan soo socda qodobka koowaad in dowladda federaalka ah ay magacboodo guddi doorasho oo heer federaal ah kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dawlad gobolleed ah in deegaanada doorashooyinka dawladaha xubnaha ka ah ee dawladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta in tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan boqol-iyo kow ergo oo matelaya beesha wadaagta kursigaas in xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka in qoondada haweenka ee boqolkiiba soddonka ah la ilaaliyo in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare in xildhibaannada aqalka sare ee somalilan ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah in doorashada xildhibaannada labada aqal ee somalilan ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee muqdisho qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo kowda noofembar laba kun iyo labaatan in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeel gaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka sidaas darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tebiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee samareeb kow samareeb laba iyo samareeb saddex sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadaladu socdeen isagoo xoogga saaray in wada jir iyo wada oggol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka ugu dambayntii shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka gaysanayso dibudhiska iyo horumarinta dowladnimada soomaaliya dhammaad intaas ayuu ka dhammaaday sida uu qorayo heshiiskanina waxaa la horgeyn doonaa haddii ilaahay yidhaahdo baarlamaanka federaalka ah si uu u meelmari aan ku bilowna madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalmahani uu shir oga socday magaalada muqdisho ayaa ku heshiiyey shan iyo toban qodob waxaa daqiiqada koor la soo saaray warmurtiyeeda shirkii magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya uga socday dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada shira yeesheen madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oouu shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayna ka qayb galeen ku simaha rayisal wasaaraha mudane mahdi maxamed guuled madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane siciid cabdulaahi deni madaxweynaha jubbaland mudane أحمد محمد إسلام مدحوينا كفر قلب سوماليا مذنى عبد عزيز عبد عزيز محمد لفت مدح مدحوينا مام القبلة كيقل مذك أحمد عبد كاريا غر مدح مدحوينا هيرشابيل محمد عبد وارئية قدومي قبل كبنادر أهنا دوقة مجالة ذا مقدشة مذنى عمر محمد محمد فلشة شركاسي وحاو كدعي مجالة ذا مقدشة إنتي ودى حيث صدحية طبانكي هي التضبية طبانكي بشاني سبتمبر إلا بضا كوني يوكو يلا باتانكا شركاني وحاو دبسو ذاي كولا ما إزدبا جوغا هاو كصو بلو سبتمبر كو ذو ذي أو إي سوكي ما دين مدحوين دولة ذا كا دولة ذا فضرالكا إبتلاني يجب ابدلان يا جبلان جل مدوغير شابالا يا كوفر جل بدا او كان شاي سبتمبر لابا دادي او اي وضع تشي كويا شن مدح دولة فدرالكا يا مدح دولة حبنا كا دولة فدرالكا يا جبل كا بنادر والله حلينا سيدي دالكا دورا شو وقت كذا كوغا صوتا اي وقد الى هيدا وحا حسد مدن انشر كريم مقدشا ولما يستروا يا شيسكي سبتمبر صدح

reeb saddex falanqeyn dheer kadib iyaga oo dhowraeya midnimada dalka iyo wadajirkiisa tixgelinaya xaaladaha amnihii iyo siyaasadeed ee dalka ka jira loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda waxa ay isla qaateen qodobadanii soo socda qodobadani ay soo saareen ayaa waxa ay ka kooban yihiin shan iyo toban qodob waxa ayna yihiin sida tan kow in dowladda federaalka ay magacowdo guddi doorasho ee heer federaala kaasi oo kaashanaya guddiga doorashada heer dowlad goboleed laba in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga hasteeya laba magaalo oo ah caasimadaha gobolada oo ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta saddex in tirada ergada xildhibaan walba u codaysa ay noqoto boqol

لح إن برلمان كهير دولة جوبلت أي صدر تان حل إبان نضا أقل كسرة تضبا إن حل إبان نضا أقل كسرة إسمال اللان أي صدر تان إرقم تشا أو ذجرة سدادة إن دور شدا حل إبان نضا اللبضة أقل إسمال اللان أي كان عظم مقالة عاصمة الدلك موضشة سقالة قرشة دور شوي إن كدلك وحاء باللبن أي كودة نوفمبر لبضة كوني اللباتن كا طبعا إن سجدة أمني كدور شوي إن كأي كوضة شقيان هي أذا أمني كا دولة فدرال كصومالية يا دولة حبنا كا كو يا توبا نجيس كاسيا دا سادت وحلو جود بنا يا برلمان كفدرال كاسي او مال مريو لبيا توبا مدحو وحا ان حرية هذا الكو ايتا لما تاتانا سيدا كو عتستور كو ميل جالكا يا حركة صحافة ادالكا سيدا سيدارتا وان ورباهندا فرصة لوسيا ان سي حرة اي اوتا اي عود بحدو كنا عايزو لجانا فوغادا وحوال بو استاجي كارا جودا شدا مسؤولية دكا جاهد دور رشاد دالكا شرك وحاء أمها دعلينا يا مضح ذا يا الدولة دجل مدقة سداي ومرتي جلي يا شرر كي تاريخي اسم كو إلى صدحة سدوا كلا وحاء أمان مدن يا مملكة جبل كا بنادرة سدي ديرانيد أي أي أسر دويا مضح ذا الدولة جبل ذي ذا هي وفود اللي سعت أفرية طبعا وحاء نبجادين هنا مضح وين الجمهورية ضفدر هالك مدن محمد عبد الله فرما جه جامين دكول لسنا اسكو dalkaee u muujiyey muddadii ay wadahadaladu socdeena isaga oo xoogga saarayay in wada jir iyo wadar ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka dalka ee laysku hayeeya shan iyo toban ugu dambayntii shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimoda soomaaliya shan iyo tobankaasi qodob ayay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee toddobaad keni oo dhan shirka ku lahaa magaalada caasimada dalka ee muqdisho iyada oo doorashada dalka ay sheegeen in lay bilaabanayso kowda nofembar labada kun iyo labaatanka